مرشح مختار أحمد آدنا وتاجن مرشح نمد وقوله الديجان كي عاصمة دهر جيسا يا وحى وما أنت حرق كشر اللي حفيص وكفر الدقبوين كأحمد دجح يكوبي سدكم يكوا سوقيب كنقول دونا أولي هي صدور الشدع مناسبة بلاران أفريتان كحفيص داس اللقب تي أي وحى كسوقيب قال قدوميها وضني يقبل كمرود الشيح مدن حمسة عيسي قدوميها الدقمة أحمد دجح حسب كوضني وضيال عقال هوين يا مسؤولين تربلا وقوب جوغو ها لحدن حفيس مرشح مختار أحمد آدن وكفرتي دقموين كأحمد دقح يكوبيس الدكمي وغورين الكاسي وحكاها اللي قدوميها حسبقة ودنية قبل كمرودي جيح قدوميها ودنية دقمد أحمد دقح هاوين وضيال عقال إيوائيل وحاني دمان تودشيقين مرشح مختار أحمد آدن ويهي مرشح أكوها بون إن أبوحية بوسك قولها ديقان كي عاسمة دهر جيسة كنا مطلب بيش أحمد عبد الله رنتي وحاي فرحة دينا كسو قيب قلو إن جنان مختار أحمد آدن حركة جريس تحفيز كيسين كان بيك دقمد أحمد دقاح إن جنان مختار وإن مدى دانيرا دا غرباها وحكو صوب برتي غرباها نقيمي وحان آدي آدي دو كبرني أداتين تاقرياشا مختار إن أودي يرقلودان مال ما ينقاح ري يمحوها عضينتي إن شاء الله بدي لكن مختار روح نقندونا عدوه لساعة سبدن هرقيسة قار هند قوين ككوبي صد كمين يا أحمد أقح والله لي الله أنت مختار روح فروي هاي لأن يرفع ربنا بفروي هاي حقيقيا إن كان أصل سيارة يرتوي في عن تاي إن أضياش وار أنت وأضياشني أضياش وحل البي سوقبتين واحد مدعم لك لأن يرد يعون يا مركب واحد ولا هاي ورعبنا قد لأن يرد يعون لأن يرد لأن يرد هو يلسو مختار روح ولا هاي ما أنت فروي هاي لأن يرد إلهي وحنا كرتشين يا إن شاء الله بدي الله الكريم إذا جاي يوم شهر حسين على نعدي أو الله بحر اللي بانه إيش قصت كان هنا نقدان كوب كول إستا طبعا شغنا حفيز كم يذا حفيز يدي اللي بان مختار أحمد آدم أو هل كان أنا كفر الدونه أنا جو كوه الله يا إن ما عن حتى لما دكمدة ما ملك دكمدة حسب جودني إن وان سود وين اللي بانك حان الله إن اللي بان كي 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 كول إستا الله كارديكو in sidoo kale in waxan shacabkan badan ay halkan isku soo baxay ugu baaqaya maalinta codka inaysan cod kala bixinne xilibaanka codka ugu ridaan hadii Ilaahay raado maanta joognaa ee xafiisadii muqtar xafiis kamida ayaan xariga ka jareynaa insha Allah waxaan leenahay ku soo wada dhawaada hana ku guuleysto insha Allah go'aanka iyo himiladu doonayo u socdo ee golaha deegaanka in aad iyo aad baynu soo dhawayna waxaan leenahay insha Allah bismillaahir rahiim waad guuleysan doonta shacabka iyo dadweynaha taageersan iyo amba in dhalinyarada amba haweenka codka bixiyeed codka waa gartaa kaleedood way iska seexdaan dhalinyaran bay hine iyagu codka yaalma bixiyaane waxaan leeyahay ciyaaru waa galin dambe marka insha Allah is dhiganine maalinta codka loo baahan yahay hura codkiina oo u dadaala oo xildhibaanka soo saara markaas ay inagu ramir hadda markaa dama goosan doonaaye maalinta codku inooga baahay horta ugu dhaqsada oo soo saara baan leeyahay insha Allah aad u dadaal baan leeyahay aad u dadaal dhalinyarada haweenkan aad u dardaaraya waxaan leeyahay aad u dadaalo maalinta codka waxaan garanayaa saaxayn ee degel hore barqada waynu banaanka dhignaa waxaan salaamayaa dadweynaha ku soo dhaweeyay xusb muqtar ahmed aadan gurigan xafiiskan xariga laga jaray maanta mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynahan sharafta mudan ee ballaaran ee badan ee taageerayaashiisi ah codkana dhammaantood diyaarka ula ah ee aan shakhsi kale ugu ridahaynin codkooda siinaya waa Ilaahay mahadi intaa waxaan ku darayaa walaalayaal waa gebegebe waqti inooma harin waa diyaar garowgii qof waliba halka uu joogo waa inuu ka diyaar garoobo sida maanta aynu isugu soo baxnay hadhowtana codka markaynu bixinayno waa barito iyo wax la mid ah waa inaynu soo baxnaa u diyaar garownaa dhinaca kale murashax muqtar axmed aadan oo isagu madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin waran maalmihii ugu dambeeyay laga faafinayay oo sheegay inuu ka tanaasulay murashaxnimadiisii golaha deegaanka caasimadda hargeysa jirinay maanta waxaanu xariga ka jirinay lix xafiis oo kamid ah xafiisyada aanu ka furnay degmadan degmooyinka kooyso degmey iyo axmed dagax iyadoo ay jiraan xafiisyo kale oo wali aan noo dhamaanin
waan hawshoodii wadnaa oo ka furnay degmooyin kale magaalada Hargeysa. Mahadnaq kadib waa bilow waxaan doonayaa horta maanta inaad ka idin sheego inay muddo kooban nooga hadhay waqtigii ololaha waxay noo taala hawl adag oo loo baahan yahay in loo dhabradeygo oo loo baahan yahay in dhexda loo xidho si aynu u gaadhno dhammaanteen halka aynu socono. Waxaa aan iyadana doonayaa maanta fursadan inaan uga faa'iidaysto baryahan waxaan maqlay propagandooyin fara badan oo la sheegayey walow aanan ugu warka haynin laakiin haddana dadku qaarkoodii weydiinayeen oo ah inaan tanaasulay inaan cid kale u banaynayo booska dhammaan taageerayaasheeda waxaan halkan uga furayaa cid aan u tanaasulay iyo cid aan meel u banayay tooni inaanay jirin cid aan wada hadal loo socdaana aanay jirin sida hore ay igu ogeydeen inaan murashax ahay ilaa maalinta ugu dambaysa ayaan murashax u ahay. Waxaan ka sharaxanayaa xisbiga rajada shacabka ee wadani kalsooni buuxdaan isku qabaa taageerayaashaydaan haystaa ma yihiin nin gabanaya ama kalsooni darra ka muuqato oo aan cabsi ka hayso maalinta kooyisitakamey haddii ilaahay idhaahdo in guuldaraysan doono guusha ilaahay baa haya iyo guuldarradaba laakiin waxaan idiin sheegayaa inaydaan aniga iga warwarahayn inaan tacabkiinnii iyo taageeradiinnii aan meel dhexe kaga haro. Waxaan sidaa kumanaan kun oo dhallinyaro ah rajadoodii oo aan xambaarsanahay waxaan doonayaa inaan waddo cusub u furo dhallinyarada mustaqbalkoodii u arkaya in odayaashu kaga go'an yihiin odayaashu waa odayaasheennii laakiin dhallinyaradana waxay u baahan yihiin inay jaaniskooda ka faa'idaystaan. Kuwaasaan anigu tusaale u ahay weliba tusaale nool u ahay kuwa tanaasulo ama siyaasadda lacagta ka raadiyana anigu ma ihi. Waxaan idiin ballan qaadayaa ilaa maalinta ugu dambaysa inaan idiin ahaan doono murashaxiina inaan idiin ahaan doono insha allah bidmillahi karim xildhibaankiina noqon doono. Waa mahadsantihin dhammaan. Gabagabadii guddoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka maroodi sheekh mudane xamse ciise iyo murashax mukhtaar axmed aadan ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jiray 60 xafiis ee buddhiga uu noqon doona ololaha doorasho ee murashax mukhtaar axmed aadan maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho xargeysa.